gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka wadan Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare ayaa waxa uu shaaciyay in la qaban doono araajida musharaxiinta u taagan jagooyinka hoggaanka xisbiga ee gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenada xogayaha guud iyo xogayaha ku-xigeenka guud muddo 10 cisho ah oo ka bilaabmaysa 6-da bisha 10-aad 2021-ka. Waxaana musharaxiinta hoggaanka xisbiga isku soo taagaya la socodsiiyey inay shuruudaha xeerka ka qaataan guddida qabanqaabada ee fadhigoodu yahay xarunta dhexe ee xisbiga. Marka halkan waxaan doonayaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba inaan gaadhsiiyo ciddii diyaar u ah inay isu sharaxdo hoggaanka xisbiga oo ah gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka 1-ka, 2-ka, 3-ka, 4-ka, 5-aad xogayaha guud iyo xogayaha ku-xigeenka muddadii aanu u qabannay inay noqonayso in araajidooda soo xareeyaan bisha 6-deeda oo u soo gudbiyaan guddida qabanqaabada doorashooyinka ee heer qaran ee xisbiga wadani iyagoo ay fadhigooduna yahay xarunta xisbiga. Marka guddidaasi waa guddida qabanqaabada ee shirweynaha inay u soo gudbiyaan bisha 6-deeda arjiga ugu dambeeya dhadhlaynka la qabanayaana sida xeerka xisbiga wadan uu dhigayo waxa weeyaan 4-iyo-10 maalmood ama 2 week ka hor muddada la qabanayo maalinta la qabanayo shirka ee u horreysa 4-iyo-10 cisho ka hor waa in arjigiisa qofkaa lahayaa musharaxa iyo wuxuu doonayo xilku doonayo isagoo arjigiisa ku soo caddayn doona akhrisan doona shuruudaha xisbiga ku qoran aqoontiisana soo muujin doona soo sheegi doona soo sheegi doona muddada iyo xisbiga intii uu kusoo jiray kusoo qori doona shuruudaha xisbiga iyo xeerka ku qoranna ka qaadan doona guddida mas-uuliyiinta guddida qabanqaabada ee shirweynuhu gaarka ugu sii dirtay inay howlwareen ka noqdaan arrintan qabashada shirweynaha xisbiga wadani ayay ka qaadan doonaan xeerka xisbigu siduu dhigayo shuruudaha halkaasay ku qoran yihiin waa la siin doonaa qof walbana form ku bixin doonaa shuruudihii oo dhan qofku waa inuu soo bixiyo arjiga ugu horreeyay araajida ugu horreysana waxa la qaban doonaa bisha 6-deeda ugu dambeyna wuxuu noqon doonaa bisha 6-iyo-10-keeda ka la qabtaa. Marka taasi waa 10-ka cisho ayuu qofku haystaa inuu kusoo xareeyo. Marka waxaan leeyahay dhammaan dal iyo dibadba wixii jooga ee musharax diyaar u ah inay isu sharaxaan inay sidaa la socdaan. Waxaa kaloon halkan gaadhsiinayaa in dhammaan ergooyinkii loo qeybiyey degmooyinka dalka uu ka kooban yahay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagana waqtigeedu taagan yahay muddana loo qabtay in si degdega loo soo gaadhsiiyo guddida oo loo soo xareeyo si howlo halkoodii uga sii socdaan. Geesta kale waxa uu laamaha dibadda gobollada iyo degmooyinka uu ku booriyay inay waqtiga loo qabtay kusoo gudbiyaan ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha xisbiga mucaaradka wadani ee ku asteysan 30-ka iyo 31-ka bishani aynu ku jirno ee 10-aad. Waxaa kaloon halkan gaadhsiinayaa inay ogaadaan inay si degdeg u soo gudbiyaan jahliyadaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee North America iyo Yurub oo dhan jooga ee ka tirsan xisbiga qaranka ee wadani iyaguna ergooyinkoodii ay ugu tala galeen inay ka soo qayb galaan in si degdega sidii qoraalkan hore ugu soo saarnay in xidhiidhiyaha guddida maadaama adreesyadoodii xidhiidhkii iyo telefoonadu u hayo xogayaha guud in xogayaha guud u soo gudbiyaan oo guddidan wakiil ugu ah xogayuhuna markay soo gaadho annaga ayuu toos ugu soo gudbinayaa guddidayadan qabanqaabada sharciule annagana la soo gaadhsiinayaa isagu adress buu yahay ee wax kale kama qabanayo. Iyagana waxaan ka codsanayaa qoraalkii iyo soo siisay guddida anoo ka wakiilaan soo saaxay inuu idiin soo gudbina taariikhda bilowgeedii dhammaadkeedaba lahaa inaad ku soo dadaashaan oo aydan dib uga dhicin. Maanta inta aanu sii dayno inuu iclaaminana waa intaa. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell. In ka badan 126 dollar oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa
أبك الذهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبه أديكو استعمالي أبك الذهب بلاس وحد أديك الذهب بي لعقو ودري كرتاه كنا معمولي كرتاه إن كبدان دوركم أديك إمبسا يدالك هكيني أياد سيقنا لعقو وحولي كرتاه حد كستا أديكو الله سعون كرار دمان نغنغي ذا دمالي ديد إي ذهب إيا بانكي غاق أديكي ذا الصمتل أياد يقال كيه ليسا أبك الذهب بلاس مركز تأي مركز تبع كو استعمال أبليكيشن كالذهب بلاس هذل oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.